inta fariimaha wacyigelinta dalka. Wariyahayaga deeq maxamed axmed ayaa faahfaahinaysa. Kulankan wadatashiga ayaa waxaa ka qayb galayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wakiilka midowga Afrika, wasiirada heer gobol ee wasaaradaha warfaafinta gobolka Banaadir, wakiilka ka socday Amisom, waxaana looga hadli doonaa inta uu socdo shirkan mideynta fariimaha dowladda iyo Amisom ee dhanka la dagaalanka argagixisada. Waxaana soo qabanqaabiyay kulanka Amisom wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, Faransiiska Mandera, oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan si looga hortago marin habaabinta ay la doonayaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Shirkan waxaa ka bixi doona wax la taaban karo oo muhiima oo si fiican loo hagi doono. Sidaad ogtihiin, wuxuu yidhi cadowga Soomaaliya oo Al-Shabaab iyaga naftooda waxa weeyaan kama maqno barnaamijyadan oo kale, saasoo kale isu diyaariyaan oo si ay propagandadooda u fidiyaan oo beenta u sheegaan. Marka propagandadaasi si looga hortago, waa inaan anagiina maaragtay aan wax ku heshiinaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa furay kulanka, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la helo fariimo isku mid ah bulshadana loo gudbiyo waxqabadka dowladda. Innaka iyo beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo dowladaha federal member stateska qaabkii aan u wada shaqayn lahayn, fariinta ka dhanka Al-Shabaab usoo wada saari lahayn, una qaybsan lahayn sistemka inaa samaysaan. Hadday suurtagal tahay at end of the workshop ay isku dartaan wakiilo ka socda federal member stateska iyo wasaaraddayda iyo Amison oo arrintaa ka shaqeeya insha allahu tacaala. Ambassador, waxaan kula wadaagaa dhammaan aragtiyihii halkan ka soo jeedisay ee ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo in loo baahan yahay fariin midaysan inay ka baxdo dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda Amison ugu horeyso. Ayaan aada ugu faraxsanahay kula qabaa fikirkaas. Kulankan ayaa gogol xaar u ah sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta hay-adaha warbaahinta ee dowladda, dowlad goboleedyada, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.